السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي مهما بدنا جمعة ونعكسن صدق كلها تقولن تون عكسن كون صدق داود الشيء كوي إنك ودم به عريمة سبورتس ك وحمر كواتك بالله ونا عوانا ذيك الصبح هيك دي مركز الاسكو اديك وحاما يونايتد اي اي سي ميلان لبدن كحود او ود بدن يوروب لقدم بيوحى الاسكو ادي ترتن كيواب يوروب الليج وريجي سلحي تونات تو برا كحود اي سي ميلان ستيفان بيولي وحو لي هي وحان كو ادنا ما يونايتد اه كحود كوب كان لو سادلنايو سادرت بيولي وحو لي هدي ان كسو غدبنا كحود مانشستر يونايتد وحان هيسنا جانس كاستو ودبعا كوب كان كو قادي كرنو داوديا شقيما بدن لبدن كحود فع وين لي وحي كدغنتين اسكور ايمان دونان كولن كترسن دبعا tartamada Europe ayuu dabcan uu ka dhaxeen jiray xifaalatan soo jireen sidoo kale tan marar kala duwan isku arkeen tartanka loo yaqaan UEFA Champions League Milan waxay baad goob ugu jirtaa markii ugu horeysay taariikhani ku guuleystaan daawadayaashka ma tartanka loo yaqaan UEFA Europa League halka dabcan kooxda Manchester United sanadii 2017 competition ku guuleysteen in aan kala markii la fiiriyo kooxda kubada cagta Arsenal waxay ku aadeen naadiga Greek Olympiacos oo la xasuusan sanadkii hore inay ku reebeen wareegistan labaad sidoo kale daawadayaashka badan kulamadan dabcan wareeg 16aad tiisako waad waxa la ciyaaray doona 12ka bisha Maarso lugta labaad waxa la ciyaaray doona 18ka bisha Maarso waxay ka dhigantay Salat Ibrahimovic inuu ku soo laaban doono garoonka Old Trafford asigoo hore kooxda Manchester United kula guuleystay tartankan si kastaba ha ahaato daawadayaashka badan waxa la filan doona labadan kooxood ee awooda badan inay koobkan ku dagaalami doonaan hadii aan sida guud ee dulmarno isku aadkii soo baxay UEFA Europa League wareegiisa 16aad waxay ka dhigantay Ajax inay ku aadeen kooxda Swiss ee lagu magacaabo Young Boys dinamika ay fuxay ku aadeen Valrial AS Roma waxay ku aadeen Shakhtar Donetsk Olympiacos waxay ku aadeen Arsenal Dinamo Zagreb waxay ku aadeen kooxda Paris Manchester United AC Milan waxay ku aadeen Slavia Praha Rangers waxay ku aadeen halka ugu dambeyntii kooxda Spanishka Granada ay ku aadeen naadiga Norwegianka lagu magacaabo Molde sidaan ka dhawaajinay lugta koowaad waxa la ciyaar doonaa 12ka bisha Maarso lugta labaad waxa la ciyaar doonaa 18ka bisha Maarso bal markaana soo qaadana daawadayaashka madaxii waan inuu qaadanay kaptanka kooxda Liverpool Jordan Henderson oo garoomada ka maqnaan doona markii uu yartay 17 daawadayaasha qiimaha badan ilaa iyo dabcan horaanta bisha Abriil ayuu ka maqnaan doonaa ninka muhiimka ah kooxda Liverpool sida haatan ay shaaca ka qaadeen mas'uuliyiinta kooxda Liverpool daawadayaasha qiimaha badan Hendo daawacan wuxuu soo gaaray kulankii ugu dambeeyay kooxda Liverpool ee la ciyaaray naadiga Everton todobaadkii hore wuxuu isaga baxay garoonka dhibaato dhanka gumaarka oo soo gaartay 30 jirkan waxay ka dhigantay 17 nagu soo foolay ma caawin karo kooxda Liverpool waxa la ogyahay club iyo kooxda xilaaradkan u dhinteen dhibaatooyinka dhanka daawacyada kala duwan ciyaartooyada muhiimka sida Virgil Dag iyo Matip iyo Gomez Fabinho iyo soo kale ninka lagu magacaabo Diego Jota waxay ka dhigantay mar kaptanka kooxda Liverpool waqti muhiim ah kooxda iska maqnaan doona sidoo kale waxay Liverpool shaaca ka qaadeen qalliinka lagu sameeyay Henderson in lagu guuleystay daawadayaasha qiimaha badan club iyo kooxda saatan rajada kaliya leeyin xilciyadkan waxay tahay inuu dagaalamaan UEFA Champions League maadaama ka qosteen difaacashada English Premier League horan looga reebay tartamada kale FA Cup iyo Carabao Cup waxay ku far adeegayaan Champions League laakiin waxay ka dhigantay daawadayaashka badan kooxdan kulamo xasaas Germans League xiyaara doona ayadoo ka maqnaan doona hoggaamiyooda Henderson Liverpool oo lugti kood wareeg leh xitaa na Germans League waxay laba gool ibar safar kaga soo banyeen kooxda RB Leipzig waxaan loo badan inay u soo bixi karaan quarter finalka laakiin kooxdan ogaada kulamo culus ayaa sugaayo saadarta waxay ka dhigantay Henderson Liverpool ma caawin karo muddo dabcan 17 ah ama labada bil nagu soo foole ina kala daawadayaasha qiimaha badan akhbaarad kale kubada cagta jir waxa qayb ka soo qaadan karna ciyaartoyda kooxda Inter Milan iyo macallimiinta wadnaha farta ku hayeen kadib markii san hore in kula wadaagnay shan kamid mas'uuliyiinta kooxda Inter Milan ugu sarsareeyaan COVID-19 laga helay maanta Jimca baaritaanka rasmiga dabcan maran kooxa Italian sarada ciyaartoyda dabcan kooxda Inter Milan mareen baaritaankii COVID-19 dhamaan ciyaartoyda kooxda Inter Milan waxay noqdeen negative xitaa macan Antonio Conte iyo soo kale staffka la shaqeeyaan tan waxay u tahay marka farxad ballaaran ciyaartoyda kooxda Inter Milan ee macan Antonio Conte oo markii hore qabeen cabsi ku aadanay maadaama mas'uuliyiinta kooxda Inter Milan ugu sarsareen sida Pep Morata, Pierre Osilia iyo shakhsiyaad kale COVID-19 laga helay waxa cabsi la qaba qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda Inter Milan in COVID-19 laga helo balse nasiib wanaag midaas ma aysan dhicin daawadayaasha qiimaha badan akhbaar wanaagsan ay u soo yeeray staagaraasha Real Madrid kadib markii la sheegay Sergio Ramos go'aankiisa inuu bedelo sababta waxa la sheegay ciyaaryahankan daafaca ka ciyaaro wuxuu dabcan talaadii aan ka soo gudbin kulan xasaasi la qaatay gudoomiyaha kooxda Real Madrid Florentino Perez haatan shabakada caanka Marco ee daawaceysa in Sergio Ramos go'aankiisa uu bedeli doono sidoo kale tan contract cusub qalin ku duugin doono hoggaamiyaha Spanishka Real Madrid marnaaka oo maaranto ciyaaryahankan teed wanaagsan wuxuu iska diiday laba jeer oo kala duwan maamulka Madrid qandaraas kordhin u soo bandhigay laba sano ah iyo soo kale sanad kasta inuu qaato 10 milyan oo euro laakiin taas uu gacan siiyay Ramos asagoo dalbada sanad kasta in la siiyo 15 milyan oo euro iyo sidoo kale ciyaaryahankan dabcan in la siiyo markii ugu yartay 3 sano dabcan contract ah balse haatan shabakada caanka Marca waxay leedahay xiriirka wanaagsan ee ka dhaxay Ramos iyo gudoomiye Brazil
keentay isku soo dhawaansho waxaana macquul ciyaarankan go'aankiisa inuu bedelo oo ugu dambeyntii dabcan contract cusub uu saxo daawadayaasha qiimaha badan ciyaarankan tayad wanaagsan kooxda Real Madrid daawac uu kaga maqan yahay laakiin waxaa la rajaynayaa dabcan dhawaan kooxdu dib ugu soo laabto si uu kooxdu u caawiyo sida dartay maamulka Madrid waxay ku dadaalayaan ka hor seer Ramos intuusan ku soo laabanin gudaha garoonka in ciyaarankan contract cusub laga saxo haatan shabakada marka waxa leedahay Ramos go'aankiisa uu bedelay oo dabcan mowqifkiisa uu dabciyay waxaana macquul ah kooxdu inuu sii joogo contract cusub oo saxo ayadoo la wada ogyahay qandaraaska Ramos uu ku jiray kooxda Real Madrid inuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan ama bartamaha sanadkan in akala daawadayaasha qiimaha badan soo kale waxaa la soo bandhigay Sergio Ramos inuu yahay daafac goolash ugu badan dhaliyay qarnigan 20-aad si loo soo galay laga soo bilaabo sanadii 2000 ilaa iminka Sergio Ramos wuxuu ciyaaray 890 kulan isugu jirta heer naadi heer qaran wuxuu ku dhaliyay 126 gool waa daafac goolash ugu badan dhaliyay qarnigan 20-aad sida officialka la soo bandhigay waxaa ku xiga kaliya daafac Australian-ka ah ee lagu magacaabay of Hauser kaas oo dhashay 29 gool waxay ka dhigantay Sergio Ramos daafac ku soo xiga of Hauser wuxuu dheer yahay 47 gool waxaa dabcan ku soo xigaan ciyaartoyda kale Daniel van Boyten daafaci Belgium-ka awooda badnaay iyo John Terry oo dhaliyay 72 gool laakiin Daniel van Boyten wuxuu ciyaaray 566 kulan isugu jirta heer naadi heer qaran halka John Terry uu ciyaaray 784 kulan markii la isugu daro heer naadi heer qaran sidoo kale tan waxaa liiskan soo galay ama shanta daafac ugu goolasha badan qarnigan 20-aad liiskan waxaa buuxiyay Branislav Ivanovic daafaci hore ee kooxda Chelsea Serbian-kan wuxuu dhaliyay 66 gool sida qarnigan 20-aad loo soo galay wuxuuna ciyaaray 690 gool markaan u soo laabanay Sergio Ramos daawadayaasha qiimaha badan goolasha uu dhaliyay gaaray 126 gool waxa haatan u diiwaan gashan 3 gool oo kamid ah uu dhashay kooxda Sevilla 100 gool wuxuu dhashay kooxda Real Madrid 32 gool wuxuu dhaliyay dabcan xul kubada cagta Spain marka Sergio Ramos 126 gool oo sii mara xitaa waxa muuqato ciyaartoyda qaar ee qadka dhexdhanka warar ka ciyaaraan inuu ka gool badan yahay ina akala daawadayaasha qiimaha badan kooxda Barcelona waxay ku dhawaaqday liiska ciyaartoyda kala hortagaan kooxda Sevilla kulanka muhiimka la Liga Spain ee sabtiga labadan kooxood wada ciyaara doona haatan Sevilla waxay fadhiisaa kaalin saddexaad Barcelona waxay ku jiraan kaalinta afraad Barcelona kulankan waxa waajib ku inay guuleystaan si ay loolanka la Liga Spain qayb kaga noqdaan sidoo kale kooxda Sevilla kaga xoogan booska saddexaad daawadayaasha qiimaha badan Ronaldo Koeman wuxuu shaaca ka qaaday dhamaan ciyaartoyda kooxdiisa kulankan qayb inay ka noqon karaan markii laga reebo oo kaliya Merlin Bianage akhbaarta kale wanaagsan waxay tahay daafac muhiimka Ronaldo Araujo asigana kooxda dib ugu soo laabtay si uu naadiga Barcelona u caawiyo daawadayaasha qiimaha badan sida guud markii aan filan ciyaartoyda Koeman oo shaaca ka qaaday waxa qayb ka ah Ter Stegen, Clement Lenglet, Sergio Dest, Pedri, BK, Trincao, Ronaldo Araujo, Jordi Alba, Sergio ciyaaranka lagu magacaabo Sergio Busquets, ciyaaranka lagu magacaabo Matheus Griezmann, Frank de Jong, Martin Braithwaite, Samuel Umtiti, Lionel Messi, Julian Firpo, ciyaaranka lagu magacaabo Iñaki Peña, sidoo kale Ousmane Dembélé, Rocky Beach, ciyaaranka lagu magacaabo Laxi, ciyaaranka lagu magacaabo Mengwiza, iyo goolayaha lagu magacaabo Abanito in akala kooxda Barcelona macalinka Ronaldo Koeman waxa la sheegay asigoo dumca shirka jaraad ku guda jiro sanka dhig inuu ka imaaday kadibna waxa la joojiyay shirka jaraad waa todobaadkii labaad isku xigto oo daawadayaasha qabada Koeman asigoo shirka jaraad ku guda jiro shirka soo gaabiyo maadaama sanka uu dhig ka imaaday kooxda Barcelona waxay ka walaacsayeen xaaladda caafimaad ee macalinka Hollandiska inkastoo tababaran uu leeyahay caafimaad qaba haddana kontinentada jirkan laba todobaad isku xigto asigoo press conference ku jiro in sanka dhig uu ka imaado waxay ku tilmaamay shabakada caanka ee ESPN in tahay xaalad caafimaad tiisa wadato laakiin Koeman wuxuu leeyahay caafimaad qaba wuxuuna diyaar u yahay kursiga kaadka inuu soo fariisto kulanka dabcan Barcelona sabtiga la ciyaaraan kooxda Sevilla macalinkan wuxuu ku jiraa waqti adag markii laga cabir qaato kooxda Barcelona in xilli ciyaareedkan natiijooyin fiican aysan gaarin daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka la Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Paris Saint-Germain waxay rabtaa qorshaha inay badaj xagaaga nagu soo foole kooxdan lacag badan suuqa jiro ma gelin doonto waxay rabaan lacagaha ay haystaan in dabcan Neymar Junior iyo ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe u qaybiyaan contract cusubna ka sayaan badalkeeda agaasimaha Paris Saint-Germain wuxuu sameyn doonaa ciyaartoyda dabcan qandaraasku gaba ku dhow yahay ama sida bilaashka lagu heli karo ayuu keen doonaa garoonka Parc des Princes ciyaartoydaas waxaa ka mid ah Jeyne Wijnaldum oo qandaraaska Liverpool kula jira ku eg soddonka bisha Juun wuxuuna soo idlan doonaa Hollandeeskan shanta sano ugu dambeysa garoonka Anfield ku sugnay sidoo kale kooxda Paris Saint-Germain waxay doonaysaa si bilaash ah ku qaadato weeraryahanka Olympic Lyon iyo xulka Holland ninka lagu magacaabo Memphis Depay oo asagana dabcan dhamaadka xilliyeedkan ku eegay qandaraaskiisa sidaa darteed Paris Saint-Germain waxay doonaysaa Depay si bilaash ah ku qaataan sidoo kale daawadaashka Paris Saint-Germain waxay doonaysaa si bilaash ah ku soo qaadato ciyaaryahanka lagu David Alaba oo asigana dabcan kooxda FC Bayern Munich ka tagaayo maadaama qandaraas gaba yahay dhamaad xil ciyaareedkan si bilaash ah ku heli karaan ugu dambeyntii macalinka lagu magacaabo Marushi Pochettino asigana wuxuu doonayaa si bilaash ah uu ku soo qaato ninka lagu magacaabo El Said Heisej oo garabka midiga daafac kaga ciyaara kooxda Napoli waliba daawadaashka mid ciyaarankan tidanaas wuxuu ka mid daafacida garabka midig ee Italian salaad ugu bandhiga fiican marka Paris qorshahooda way bedeleen xagaaga ma doonayaan suuq yar lacag inay galshaan doonayaan ciyaartoyda free ama bilaashka lagu heli karaan soo qaataan kadibna lacagaha kooxdan ay haystaan
suuq aysan gelin oo Neymar iyo Mbembe loo qaybi maadaama labadan ciyaartoy contract cusub in laga sayo daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale Yurub ka jira ugu dambeyntii waxa qayb ka ah oo aan soo qaadan karnaa Alexander Lacazette waxa dalab u soo dirtay kooxda AS Monaco xilli ciyaareenkan Faransiiska uu diidan yahay contract cusub inuu sayo ciyaareenkan daawadayaasha qiimaha badan bisha May anigu soo fool wuxuu noqon doonaa 30 jir qandaraaskiisan haatan waxa ka gaarsan wax ka yar 18 bilood ninkan wuxuu ku soo biiray kooxda Arsenal sanadii 2017 markaasuu dabcan lacag rekoor kaga soo qaateen kooxda Olympic Lyon wuxuuna kula guuleystay xagaagii hore tartanka FA Cup-ka wuxuuna ka mid ah weeraryahanada Premier League ugu tayada wanaagsan laakiin Alexander Lacazette haatan wuxuu doonayaa contract cusub inuu saxiixin kadib markuu ogaaday dabcan qorshaha uu damacsan macallimeekar Arteta xagaagan ugu soo foole inay qayb ka tahay kooxda inuu soo kordhiyo weeraryahan tayo wanaagsan marka ayadoo kooxda Bournemouth si joogaayo hadii lagu soo kordhinayo weeraryahan tayo wanaagsan waxay ka dhigan tahay Alexander Lacazette booskiis joogta iyo lumin doona taa badalkeeda wuxuu diyaar u yahay xagaagan ugu soo foole kooxda AS Monaco inuu ku biiro dibna ugu laabta dhankaasi French League 1 sida haatan shabakada caanka ee football London ay daabaceyso guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska intaas aan ku soo idlinana fadlan firkiina ka dhiibto qodobada aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkayga subscribe saar like share iyo comment ka marno assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.